dhegeystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 168-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena Tubta Nabadda ku eegi doonaa waxqabadka qorshaysan ee qaramada midoobay sanadkan 2020-ka. Todobaadkan dhegeystayaal, gabi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa waraysi aan la yeelanay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan, kaas oo uu kaga hadli doono qorshayaasha iyo waxyaabaha qaramada midoobay ay xoogga saari doonto sanadkan cusub ee bilowga ah ee 2020 si ay Soomaaliya horumar la taaban karo uga sameyso dhinacyada muhiimka ah sida siyaasadda iyo ammaanka. Mahadsanid Fadxi, hase yeeshee inta aynaan gudagelin barnaamijkeena ballan horta yara iftiimiyo oo sharaxaad kooban ballan ka bixiyo muhiimadda ay leedahay hawsha qaramada midoobay ay ka hayso Soomaaliya. Qaramada midoobay waxay Soomaaliya ka wadaa howlo fara badan oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, siyaasadda, soo kabashada dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo dhisidda xoojinta hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Sanadkan marka aan si gaar ah u eegno 2020-kana, meelaha qaramada midoobay iyo hay-adaheeduba ay xoogga saarayaan waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaas oo Soomaaliya u horseedi kara doorasho ay ka qayb galaan dadweynaha Soomaaliyeed oo taariikhi ah. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan, ayaa waxa uu si weyn u faahfaahiyey hawsha qaramada midoobay ay ka hayso dalka Soomaaliya, isagoo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanayna uga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka bini'aadnimo. Intaba isagoo sheegay in qaramada midoobay ay howl muhiim ah ka hayso dalka Soomaaliya. This is a pivotal year for Somalia because it represents an opportunity to consolidate progress that has been achieved over a number of prior years. 2020 we hope will be the year in which elections occur. Wa sanad Soomaaliya muhiim ah maxay leeyahay wuxuu nasiinaya fursadaan ku xoojinno guulo badan oo la gaaray sanadihii hore. Sanadka 2020 waxaan filaynaa inuu noqdo mid ay dhacaan doorashooyin fursad u sii kara muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si toos ah u doortaan hoggaamiyeyaashooda. 2020 wuxuu sidoo kale noqon doonaa sanad ay Soomaaliya ku guuleysato cafinta deemaha, taas oo Soomaaliya u saamixi doonta inay hesho taageero maaliyadood oo dheeri ah oo loo adeegsan karo horumarinta dhaqaalaha iyo hagaajinta nolosha muwaadiniinta. 2020 wuxuu sidoo kale noqon karaa sanad la xoojiyo guulaha laga gaaray Al-Shabaab, isla markaasina horumar dhanka ammaanka la sameeyo, iyadoon loo eegin dhanka howlgallada oo keliya balse la eegayo dib u habaynta hay-adaha dowladeed ee ilaalinaya nolosha dadka Soomaaliyeed and other improvements that will help safeguard the lives of Somali citizens. Ambassador Iswaan, in kaalin noocee ah ay qaramada midoobay oo la shaqeynaysa bahwadaagta kale ay ka ciyaareysaa Soomaaliya sanadkan 2020-ka? The UN and international partners will continue to stand with the Somali people throughout 2020. In October at the sanadkan 2020 qaramada midoobay iyo saaxiibada beesha caalamku waxay baaqi ku ahaan doonaan inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar, shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay ku heshiiyeen arrimo muhiim ah oo ay tahay in laga mira dhaliyo sanadkan 2020-ka, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, dib u habaynta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Sidaa darteed, hay-adaha qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay ka wadaan mashaariic fara badan, kuwaasoo ay ku lug leeyihiin hay-adaheenna iyo kaalmadeenna lacageed iyo aan bixinno, sida Hay-adda Cuntada Adduunka, Hay-adda Caruurta Qaramada Midoobay iyo Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay, si dadka Soomaaliyeed looga caawiyo masiibooyinka bini'aadamnimo si ay horumar ugu gaaraan arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Sidoo kale, qaramada midoobay waxay leedahay xaafiso loogu talagalay in Soomaalida meel loo isugu keeno hadday ahaan lahayd dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah, kuwa maanta hoggaanka haya iyo kuwa mucaaradka. Waana waxaan taariikh u leenahay
oona la ku yaqaano inaan mar walba Soomaaliya ka caawino sidii xal ugu heli lahayd arrimaha qaran ee muhiimka ah. We have a long history of affording good offices to help Somalis find solutions to critical national issues. Aad buu mahadsan yahay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, Ambassador Iswaan. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa seese balan markan eegno mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan hawsha qaramada midoobay ay ka hayso dalka Soomaaliya iyo waxa laga filayo sanadkan 2020-ka. Sidaan ila tahay waxaan filayaa qaramada midoobay Soomaaliya ugu baahan tahay gargaar aadanimi macnaha oo shaqo in arrimahan aadan bini'aadamka iyo maxalla xuquuq insaanka iyo waxaas inay ka caawiyaan laakiin arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka xalintooda inay Soomaalidu daayaan maadaama Soomaalidu dadka ay kala sheeyeen dadka isfahmaya ay ku yihiin in waxyaabaha gudaha ka jiro ay dadka Soomaaliyeed si hoos u xaliyaan laakiin qaramada midoobay inay ka caawiyaan waxyaabaha kharijiga ee ay khayraadka ah ee dadku ku kalmeeyo. Aad buu mahadsan yahay dhageystahaasi haseyeeshee balan dib ugu noqono Ambassador Iswaan. Marka maxay yihiin waxyaabaha aad isleedahay waa lagu guuleysan karaa marka uu dhamaado sanadka 2020-ka? At the end of 2020, I think we can be hopeful that we will be able to look back and say that there was an electoral process that was inclusive, participatory, and allowed Somali citizens to have a direct voice in selection of their leaders. This should also marka la gaaro dhamaadka sanadka 2020-ka waxaan ku rajaynaynaa in marka aan dib u milicsano guulaha la gaaray aan dhihi karno waxa jira ambaqaadka howlo doorasho oo loo dhamaa lagana wada qayb galay kuwaas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u sameeyay inay cod toos ah ku yeeshaan xulashada hoggaamiyeyaashooda. Sanadkan waa in sidoo kale noqdaa kii aan dib u fiirin lahayn kadibna aan is oran lahayn waxaa dalka ka hirgalay dib u habeyn dhaqaale iyo dhammaystirka wadaxaajoodka ku fogaan sidii Soomaaliya looga caafin lahaa deymaha lagu leeyahay, isla markaana waxaa la furay ilo maaliyadeed oo cusub oo dadka Soomaaliyeed u sahlaya inay ku tallaabsadaan horumar dhaqaale. Waxaan sidoo kale quudaraynaynaa in dhammaadka sanadkan aan gaarno heer aan oran karno horumarkii sannadihii la soo dhaafay laga gaaray la tacaalitaanka Al-Shabaab iyo sugista ammaanka dalkaba waa la sii ambaqaaday, horna waa loo sii wadayay. Na laga xaqiijiyey in marka la gaaro dhammaadka 2020-ka dadweynuhu ku maamuloodaan nabad iyo xasilooni halkii ay joogeen guulaysan. And that the people are safer at the end of 2020 than they were at the beginning. Aad buu mahadsan yahay danjire Iswaan, dib ayaanan ugu soo noqon doonaa wareysigiisa hase yeeshee aan marka la dhageysano mid kale oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Noolashay galay falaay Soomaali barkay ka dhacayaan qaraabada Boodooyey waxa laga rabaa sida yaani mid qaala ay u badantay abdulka rajaynayo in yaani taakuleen iyo xag aqabka iyo xag dhaqaalaha iyo wax walba inay ka taakuleysan looga baahanyahay. intaas aan garab taageeray siyaasadeen karam sababtu waxa way aniga waxyaab badan naga dhiban waxyaabahaas awood inay wax badan na tusto ama na tusaaleydo ama nagu kaalmaysa aan ugu baahnay. Ugu dambeyntii Ambassador Iswaan, maxay tahay fariinta aad u direyso dadka Soomaaliyeed? The United Nations family, the international community, we are partners of Somalis. Adanahay bahda qaramada midoobay ee beesha caalamka, waxaan bahwadaag lanahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa inay caynaanka u qabtaan sidii looga libkeeni lahaa himilooyinka ugu muhiimsan ee la hiigsanayo sanadka 2020-ka. Laakiin waan isgarab taagaynaa, waxaan u heelanahay inaan gacan siino hindisa Soomaaliyeed oo arrimahan ku qotoma, waxaana naga go'an inaan si wada jir ah ugu shaqeyno sidii looga maro dhalin lahaa yoolasha 2020-ka. And we are committed to working together to achieve success in 2020. Aad buu mahadsan yahay kaasina dhageystayaal, waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Iswaan, waxaana u warramayay barnaamijka Tubta Nabadda. Weli waxaa la socotaan dhageystayaal barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaristiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
ergaga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan geeska Afrika barfay Onanga oo booqasho laba cisho ku yimid Soomaaliya ayaa rajayn wanaagsan ka muujiyay horumarka ay sameysay. Mas'uulka qaramada midoobay ayaa muddadii uu ku sugnaa Soomaaliya waxa uu la kulmay bahwadaagta caalamiga ah iyo madaxda Soomaaliya oo uu kala hadlay arrimaha doorashada, bini'aadanimada, ammaanka iyo arrimo kale. Waxa uu sidoo kale wakiilka hoosta ka xariiqay inay wali jirto baahi loo qabo in si wadajir ah loo wajaho caqabadaha ka taagan Soomaaliya lana xoojiyo guulaha ilaa iyo hadda la gaaray. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka balan u weecanno dhinacii madadaalada. Mar kale waxaa maanta studio nala fadhiya Liban Cabdiwarsame. Hay Liban, waad mahadsan tahay. Todobaadkan waxaan idin kugu talagalay tix gabay ah oo ka hadlaysa duruufaha ku gadaaman ama haysta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale gabaygan wuxuu si toosa ula hadlayaa beesha caalamka, gaar ahaan qaramada midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo uu u bidhaaminayo waxa la gudboon si dadkaasi noloshooda dib loogu soo kabo inay sameeyaan. Wuxuu yidhi, marka ay colaaduhu bataan balaada guraysa, misna ay abaar baahsano budulka tuuraysa, bulsha meel ku nool iyo marqura balaadu saamayso, oo dalaga beeraha la limay toosu bixi waayo, biyuhuna yaraadaan dhulkuna baadku ka idlaado, ayna xoola beelaan dadkii baadiyaha joogay, malaayiinta soo barakicee baladka soo gaaray, badankood daryeel bilan ma helin baanahaba sheegin. Barbarkaadka egtaba dalkan diifta lagu beegay, bukaan socota darayaysan oo baahanba tubaane, bulshadan tabaalaysan iyo barakacan dallan, birmad qaran haddii loo fisho diifta laga baansho, dabadeedna hawshay barteen bawlad lagu siiyo, bulshadii hormoodka u ahayd beeshan kala guurtay, barqa kama huleeleen dhulkay barayaqineene, boora ma hadiimiyo tahriib uma bareereene, bacadkiya kulaylaha harki kuma baqoleene, bahalliyo duga kuma cunen lama dagan baase, bacadkiya kulaylaha harki kuma baqoleene, bahalliyo duga kuma cunen lama dagan baase, barbar loo hanweyna intii buufis loogu beeray, badda lagu madaad sheen haldoor nolosha bimeeyey. Haddaan gabayga labaasi bashee beed ku garansiiyo, beesha caalamkiyo dowladdan baa qudirayaaye, kumanaanka soo barakicee baahsan gibilkeenna, kaalintay bulshada uga jireen waa bannaan tahaye, xeradii badbaadiya intii buushash lagu oodo, in buulaanda loo qaybiya waa barkuma taale, ballanqaadka aad wada gasheen been ha laga dhowro. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Liban Cabdiwarsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkii Tubta Nabadda oo ay markale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatax Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaa Facebook oo ciwaankeennuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada. Adinku oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanayso.